dadka ku dhaqan tuulooyinka ka baxsan magaalada Garissa ayaa si weyn cabasho uga muujiyeen shirkadaha iyo shakhsiyaadka ka ganacsada dhagaxa la qodo gaar ahaan kan loo yaqaan gypsumka oo inta badan shamiitada laga hagaajiyo kuwaas oo hoog badan ka qoday meelihii daaqa iyo dadka ay ku noolaayeen isla markaana godadka oo aan carradii lagu celinin ay sababtay in ay ku dhacaan xoolaha mararka qaarna ayba ku sigteen carruurta yaryar hadii roob uu da'ana godadkaasi oo aan la xabaalin ay qasaaratii ugu weyneyd ka soo gaari karto meel lagu foofaalay lahayd cadeyskii buulada ay lahayd meel u dareertay lahayd dhulkaa laga qoday marka mana la duugay waa iskaaga tagay dadkii quday haddaan u warranay oo aan dhahnay sidan ma roona inagana geel baa watay anaga geel waa nagala maqli waaye dhulkii meel aan ku dareernaan lanah in nagala duugaan rabna biyo hadday galaan oo biyihii meesha af marsamaan caruurta yaryar iyo wixii dheen caruurta yaryar dadkii arigii geel wixii dhan ba ku daadan waa dhib saa'id baxdana maaji dadkan wax qodanayeen ninkan waan la hadalnay waan kali weynay mid ma aho laba ma aho kutooka kabtan iyo hudla goora ilaa waxa elbay dhulka saa u galantan gooyku waa la kari waay annaga becshara ma qabno ilaa askar ma nihno dowlad uma shaqayno waxaa yare sacaha iyo haynta iyo halaasa xoola noo eh intaasaa ilbaha ku korsano ilaa qarni qarni ilbaha ku korsanaya rag baa noo soo dhigtay naga xoog badan naga maal badan naga ilaahay magatay naga awood badan maajir kana kaaga horrayn ajnabi baa la wataa waxaa la wataa shiinay bay wataan turgi baa la wataa meelaan laga imaanin ma leh madow iyo caddaan nimaan imaanin ma leh ha hadlinaad nuu iyo annaa nin dhiba jirta argeetka hoosisa inuu wuxuu yahay qodi kabtan kabtan wuxuu yidhi rajiin baa baalihii markayga wuu yaryahay cilba ma la hadli karinbo maxaa ku tookaa maantii awowgay aabahay geedka may ku xabaaran yihin liba xalmeel ku xabaaran yihiin qabrigoodii nairobi baa soo kaa waa loo safriy lafya dayax lagu qaato lagu safriy carjoo dha lay dhehe geedkan nin baan soo istamal geedkan aan barre waan ku xambaarne cali biro baan ku xambaarne deqo macalin baan ku xambaarne dee geedkan nimaana imaan ma jirto intii aan doonayno dhan hataa kosol waa mureeb waan ku xambaarne waa mureeb udgoon intaa lagu bartay caradii meel xoogaa fufaay eber wargoodka naga xabaala waawa dagtogama xogii nairobi ka imaaday wargoodka qotaa dafaqida goota naga xabaala waan ku daalle ega tabar waan waa iska aamusa shubaa iska aamusa dadkan ayaa sidoo kale sheegeen in la handado mararka qaarna uu dhaawac soo gaaro iyagoo difaacaya dhulkoodii ay ku dhashteen oo wax nacfi ah aysan ku haysan in hawsha laga wado halkaasi inuu khasaare keeno mooye dhicisaan deganne ilaa waa nala kiciyey maajan yar keli baa noo banaa waa nala baabiciyey baaba waan u agnay baaba baan u agnay wax dhumayba qorun dhumaa la waana samara tabarna waan weynay tabar iyo taagtoona waan weynay xoog baa naloo sheegtay waxaani kabta afgeynta nigala istaa kabta afgeynta hasii kabta afgeynta iyo nigala istaagay dowladdana annaga niga horumarnay oo ilaah mata annaga wax walba u sheegnay ahay kabta afgeynta nigala istaagay inta godka waa intuu socdaa intana wuu socdaa warsaahana yeelina xoolaa ku dhaqanaa hawayaaba ku noolle nafley baanne nafnaf ku nool baanne xoolihii haddii in baajirka god laga qodo way baabu ahayn waxba kama noolaanay hadda waxaan rabnaa hadal ma beedinahay dowladda haddii ay annaga inay tiigada naga bixiso dhib kaba wadna ma leh dhulka nuula duugo dhirta wixii la riiqe ama dhulka saagaatiro adintay wareerto madaxa geb waad ku dhici ani hadda waxaraa iga dhinteen saddex xarood baa iga dhinteen oo ilma fafaahin ilmihi waa ku dhici gaari ilahay baa iga badbaadiyey marka waata idi wakaa dhalkee dddd waan maqlaynaa marka waxaa jirtaa waxaan rabnaa oo dowladda ka cosaynaa nimankan inay tiigayaa nagala saaro godod kale nagala duugo caradi waay dhimatee mag bay leedahay magteeday nala siiyo assalaamu calaykum waraxmatullahi TBN Education Center bulshayay tacliin baa dunida hagto lagu tanaadaaye waa tilaabo lagu aflaxe hanka aad tiigsanayso iftiinka jahliga looga baxay waa TBN Education Center. TBN Education Center waa hoyga barbaarta ubadka, waxaa lagu bartaa qur-aanka kariimka xifdintiisa iyo maca tajwiid farbarka higaada shaqalka luuqadda carabiga ku hadalkeeda oo lagu barayo qurxinta farta, habka loo qorayo afka carabiga, xifdiga mutunta,
علوم شرعي وحاكلو لغو سوكرية تبيان education center معلن قاراها او ارديدا مركا ايبغان دوكسيغا وكاقادا يمنتحان لغو شهادة سينلها كاسو كتزيسو عنوغ وحا وصابرتاي مركاسي تبيان education center وحوكويا لغوب جبيغا دا اهد او ادغيان نعاو معان لي وحاسدو كلا ارديدا لسينا يا عنو نفقايسان gawaari ka soo qaaday gurigooda oo na ku celinay waxa kala tibyan education center ee jooga macallimiinta yale oo doonayaan ardayda markasta hagaajinta ardayda tarbiyadooda kuwaas oo markasta u taagan hadaba kaalay hore u gaara tibyan education center waxa ku yaala magaalada Garissa gaar ahaan xaafada Forest wixii faahfaahin kale xariir nambarka shaashada ku saaran.